ان ياريت هاي كروس وات حلو يديني مرك نكا سعود وخطبه بالي هذا افرح بشكل خضيع ياريت كروس هاي وحو اها نين كورنيل اه او عيدمده ميلتري ابيي رجا او سرسريه وات رجا تيرده ياريت تكري كغه حدي بونا قوبيد تكري به وات ياريت كروس وان تكري وحو دغنا مركا ولديا وميشا سود او ريميدي god kisi ba loogu yimid waxa uu markii la soo diray hadal baa leeyahay dadka la dhistaaji ciidankiisi habeesta aha iyo sidii uu xukumeeyo oo isaga uu xukuma iyo dhistaagi waxa uu anaga markii la soo diray waxa la noo sheegay faano inay tahay koox falaaga ah oo shacabka dib ku haysa hay waad beenti oo isoo hawa beenti way dhig jirni kasto la qabtay saambu dhaha box dambe waa uu qasbay mu akhla ufur ninka soo la qabtay waa la qaldan buu dhig waasaas koox falaago shacabka dib ku haysa yaan mooday nibir waasaas laakiin waxaan ogaanay buu markan halkan nimid in shacabku u faana la jiro hoggaa yimid murado kulki aan inta la noo sheegay hadana waxaan ogaaday buu faana inay ba naga saxanta faana naga saxanta naga saxanta hadan militaryna hadan militaryna yaa qudirto shacabka iyo faana ay soo taan la dulmay hay fiisu diba marka taga saxanta marra waaba kan is diibay isagoo nool lahayd haddii wal goobay wal goobay marro dhacay gaas raki korriina saambu halayeen faana marka way isugu toosan tahay meel ay gaarsiin doontaa way isugu toosan tahay aad saaban way ku soo dhawaanaysa deegaankeedo dhana way xoreynaysa gobollo badan way qabtay meelaha ayna qabanin goodon bay ku jiraan waxa weeyaan ma dhawtana qaraxya dhacay saahay bahar dar السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل هنا سند وضيال كسر هذا برنامج كان حقورنا برنامج قيبتنا ضيع بها وضل وقال أنت وصعد وحنا كفر قيم دونا ما أن كوي قدونا إثيوبيا ميليشيات كأحمر هذا وضيال كروجرا فان الله يقانو وضيال كروجرا إذا ما ضل كإثيوبيا أيام مالمين لصار دافع وحاي قبضتين رال هورلي شدوا كله وحاي قاعد تقول يعني إذا ما بحبيس أو ميليتري ضل كاس إثيوبيا كتر سن أرمانا يعني قدونا وح أسرة قريه فانو إن أي مقالوا يوم قبضته iyo ciidamadaasi gacanta ku dhigeen iyo waxay uga dhigantahay dawladda federaalka ee Ethiopia ayaan eegi doonaa saaxiibka Cabdiraxmaan Madina ayaa fadhiya isaga ayaa xogta meesha ku hayay waxaan ka waydiin doonaa inta barnaamijku soo gaadho xasan dhow waan dhawahay waad faano bal xogteeda nasi maalmahan ee dadka hor leey wadeen oo dhulbay qabsadeen xaqooda ka war iyo faano iyo dawladda federaalka ee Ethiopia ama ciidamada normada ee u badan normada dagaal xumaan baa dhaxmareeyay maalmahan waad dagaalkii xumaaday dhaxmareeyay ee dagaal guulo fara badan ay dawladdu ka gaadhimayn ahayn ee dabcan deey dhul buuraley weeyo dhulku dhulka buuraleyda ana markii la iskula jabhadeenayo inta faraha badan dhulka dadkii yaqaanay ee u dhashay ee ku dhashay ee duurka ku jira umbay limintu raacdaa waad ina waa nin duur ku jiro meel uu joogaa aan loo garanayn ina waa nin meel lagu soo hagaagayo hadii madfac lagu soo hagaayo iyo hadii la go'doominayo iyo hadii la weerarayo meesha jooga la yaqaan waad sa daraateed dawladda waxaa ka fursada badan jabhada waad kulki dayalkan xamaarada la dhaho faana ka fursada badan waad ee dawladda een waxa dhacday dagaal waaweyn oo la isku riiqmay oo ciidamo fara badan lagu qabtay su'aalaha la isweydiinay waxa ahayd maxaa ciidankan faraha badan ee la qabanayo oo qoryaha taagay muxuu yahay sidee loo qabtaa waxa loo qabtaa ciidanku meel buu degan yahay ciidanka laba weerar ma hayo labada danba laga go'doomin magaalada xagga Addis Ababa ka soo ah bridge hadday tahay bridge-ka la goyn hadday kalena waaba la degi waad wax alla wax soo socda markii uu ciidanku waayo ciidanku uu maxaa ku dhahay go'doomo inuu is diib ciidanku ku qasbanaanaya wada hadal buu dirsanaya ciidankii uu gutooyin iyo horimaa oo is diibeen baa la arkay midaas waa khibrad dagaalka ku soo biirtay oo in la qabto ciidankan oo aan iyadan xabadba qash ku dhihin oo hubkiisii lala wareego oo saanadiisii laga wareego oo isagii maxabiis laga dhigo waa waxa weeyaan hadda dadka commentiga inta badan ku xantaa Ethiopia da faana ka dagaalamaysay waxaan dhahay ciidankii muso bixiyo meesha jooga iyagoo leh yani qabashadani waa qabashadii gooj cad oo kale waad yani ciidan Soomaalidu oo saas loo qabto kii muso bixi ka hormeen arkay waad Ethiopia da tikreega ugu horeeyay ciidan sida xaynta uu la xareeyo tikreega oo tabtan oo kale isticmaalay waay isaga dhulkiisii lagu weeraray isagina uu israacsana dhan walba marka laga go'doominay halka inaga markii deegaankeena xamaaradu ka dagaalamaysay
إن يربى الله دجالميسي أنت بدن أحمر هذا يلسعتي مركي تاني ذات كان دجالمي إن الشعب كان لسكو ترى لكن إن ير تهجب هذا سير ترى بيب دجال كين فرصة أحمر هذا ولا هيدا أي نجاك عن سرعين كرتين أو مرة كقار أي كوسي جو كرتين كان لكن شعب كين وحر عسين يجب هذا جب هدينا وي ويسرع سنتها قدو من تاس أمريكا لقوس مية قدو من تاس أمريكا وحال أركي يضع إذا ما فر بضاعان وعندي جلهاين ودريس كذي اللي بسن وقارقراتي اللي بسين أهذا نقع ما هو تاجيا وما شاء الله هي هذا جرنين عيلن قا بشفر بضم بعشرتي درون فر بضم بلقو تخي مع الدرون تحويك قاعد كرويدي مع الدرون تي تحويك قاعد كرويدي كل قادول بورلية وادول علان لي وادول شقة وادول een shimbir yar oo kor socotay waxa dhulka yaal gudis ayna arkayna hadii laga dhunto oo loo dhaqdhaqaaqin ayna arki karin daroontuna ciidan farabadan afantiri waxa kama tartay hal ruux bay ataa gareysa hal ruux oo mobeelkiisa lagu programiyay iyo intay taa gareysay waxaan ku dhahay ruuxa inay disho loogu tala galay oo is mareenka ku ugu tala galay qaliyaha waaweyn ee argixisada ama guri ay ku jireen hal guri oo in la dumiyo laakiin ciidan dadayo oo ruux dhanba urdayo daroontu ma dayday karto waad aad bi markaa ugu wareertay daroonta lafteedu qoladan xamaarada ee faanada magaalada bay qabsadeen magaaladinkaas iyo muhiimada ay leeyihiin marowda magaaladan een oo waqooyiga ee dalka ku taala oo la dhaho waldiya waldiya waga tagaab waagii tiray way soo shimniyeen waagii soo shimniyeen soo meel ay soo gaadsiyeen way meel magacyada soo barta kamidahay meel ila soo waya kamidahay waad ee laalibeela iyo dhase iyo waldiya iyo dhulkaas ay ahayn dhulkii ay waagii loo soo eriyay waldiya waa magaalo madaxay u tahay gobolka wallo een waa magaalo weyn oo qadiimi ah oo taariikhi ah oo dadkeeda population-keedu uu xogaa yahay ilaa 40 iyo xogaa lagu tilmaamo een dadkii marka noocaas ah ee magaaladaas ku noola dhamaantood waxay raaceen dadkii la dhahay faano waad faana markay raaceen ciidamo federaal ah oo fariisin weyn ah ayaa meesha deganaa waad gabi ahaanba magaalada markii la qabanayay dhan walba laga go'doomiyay dagaal weyn oo hadda magaaladaas ee xadkii lagu qaban lahaa dhan ma aanan meesha lagu galin ciidan lagu doomiyay oo gacmaha taagaya uma meesha lagu wareegay way qabsadeen way ku dhex durbaan tunteen wayna ka hadliyeen ciidankii bay ka hadliyeen military waxaa laga hadliyay xal weydiinay marka waxaa hadlay oo dadkii la qabta ka mid ahaa ciidanka ninkii haysteeyay saldhigga xukumay waxaa la dhahayay yarid cross waad هل ويديني مرك نكاس وعود وخطبة ده بالي هذا بس كعشان خطبة يا ياريد كروس هاي هو هانين كورنيلا وعيدا ماذا ملترجع أبي رجع جسر سرية رجع ترى ده يارا تكره كذا حد يبونا قبيت يس تكره به ياريد كروس وانا تكره وحود جنا مركا ولدية وماشى صوت وقع رميني قد كيسيب اللويم حود مركي لنسودري هذا البالي رودات كان لحس تاجي عيدا كيسي habista aha iyo sidii uu xukumeeyo isaga uu xukuma iyo dhex istaagay waad xubin anaga markii lana soo dirayay waxa la noo sheegay faano inay tahay koox falaaga ah oo shacabka dib ku haysa hay waad beenti oo isagu waa beenti way dhihi jiray ninkastoo la qabtay saan buudhaa buugta dambeeya waa ugu qasbayay muu kala u furan ninkastoo la qabtay waa lay qaldan buudhi waa saas koox falaago shacab dib ku haysa yaan mooday nibi laakiin waxaan ogaanay buur markan halkan nimid in shacabku u faana la jiro xogay meel muradu kolki aan inta la noo sheegay hadana waxaan ogaaday buur faana inay naga saxanta faana naga saxanta naga saxanta hadan militaryna hadan militaryna ay xaq u dirtaa shacabka iyo faana ay soo taaro la dulmay hay waxa uu diiwaan markaa ka saxanta mar waaba kan isdiibay isagoo nool lahayay haddii waa lagoodamiyay waa lagoodamiyay mar uu dhacay gaas ragi korriina saan buu hadlayeen faana markaa way isugu toosan tahay meel ay wax gaasiin doontaa way isugu toosan tahay aad saaban way ku soo dhawaanaysa deegaankeedoo dhan way xoreynaysa gobollo badan way qabatay meelaha ayna qabanayna go'doon bay ku jiraan waxa weeyaan ma dhawaatana qaraxya dhacay saahay bahardar ee miineeyeen meelo fara badan iyo haa saldhigya iyo goobo ay dawladda ku tumeeyeen iyo goobo iskuula ah oo arday fara badan ku dhimatay yaa miinooyin ay sureen
waxaan ka yadoo gig tan ay kala hayeen iskuulay qaar hayeen oo arday farabada ba ku dhimatay goobo ganacsi ba ku jiray mar waxay noqotay marka ay la mid noqotay caasimadaha burburay ta kale dagaalku wuxuu kaga duwan yahay dagaalkii hore xamaarada ninkii loo jiray yareed cross cornelki waxa kale laga weydiiyay dagaalkii xamaarada iyo tikreega kowr bal kowr bali haye ujeedkiisu dagaal uu xamaara iyo tikreel is nacsiinayo haa dan kale laga laha mid dakhdara mudheen mid dakhdara mudheen tan ta laga lahaaba isku dir uu xamaara iyo tikreel inay si kala fogaadaan la rabay un buu ujeedadiisu ahayd xamaarada la hubeen iyo tikreel baa lagu diray tikreel marka intaan bayba ahayd bul faa'iidadii waayo ku ahayna waa xamaar isna waa tikreel moqta mid koodna aad uma ogeli karo waa isna waa tikreel waa tikreel ha qoomiyadaantiisa waa ragga tirada yar ee tikreel ee ku soo haray military inkaas ka mid ah inta marka laga yimaado dagaalkan oromada iyo u dhaxayaabi dagaalkii tikreega iyo xamaarada u dhaxayaan ka wada yaabi u dhaxay tikreeg iyo abiye dagaalkii u dhaxayay arrin uu kaga dawan yahay jirta ma kaga dawayay ka hore ciidanka dibadda isula bixi jireen hay dibadda inta kusoo kala adkaadaan inta dibadda kusoo kala adkaadaan iyo magaalada qolada ay adkaatay una qabsanaysay magaaladii oo koob laga kala jabinay waa saas oo sideed u dhisan kan laakiin maxaa la sameeyaa magaalada dhexda inta la isku qabsado meeshii go'doominta ay wax iska socon weydo yaa sida suudaantiiba qabaal dhashii ka saaran yahay magaalada la isku dhex xiriyay oon aabo iyo hooyo iyo saqiir iyo kabiir aan loo kala abadayelin magaaladii markay dukum dakam noqoto kadib boqol u soo haray waa kuwa iskuulada la qarxinayo marka dagaalka axmaarada ka socdaayay ma uuna jamaada bisa saameynine macal magaaladii iyo guryihii iyo ardaydii iyo wixii o dhan buu saameeyey si uusan brofeshon u ahaynaya brofeshon ma aho qoladan dagaalamaysaaye inay horo dhahaan dibadda usoo bixiyaan bay ciidanbanaanka isku dagaalaan qoladaas caasimadda ku socotay kuwana caasimadda kuma socdaan waa igula meereysa un meesha kuwaasina magaalada intaan lasoo gaadin yaa la kala bixi ilan way siqayeen soomaa dhan bay jireen way siqayeen magaalada intaan lasoo gaadin baa la kala bixi qolobaa si nabada magaalada ku iman marka kuwan laakiin magaalada dhexdeedii yaa lasoo istaa meel looma socdo waa ila meereyso bahardaar buu ka socdaa weldi buu ka socdaa dhese buu ka socdaa baxay buu ka socdaa goondar buu ka socdaa meel kasta marka iyadan baa la burburinaya iyadan baa lagu dhex dagaalamaya gobolkii axmaaradu marka dhismo ahaan iyo horumar ahaan si kastoo u go-ay oo dhan buu u batay waata hadda in weldiya la qabto oo ciidanka militariga ee dowladda etoobiyana aada loo qabto weliba laga hadalsiiyo dowladda etoobiya maxay u arigan tahay soo dartay dowladda etoobiya in la qabanayo way garanaysay cimri dheeraysi unbay ka tahay oo ciidanka malaftiisa in la baabiyay ka tahay inaynan gobolka axmaarada xal xabad kaga gaadhayn inuuna jabada ka adkaanayn way garanaysaa oo xalku haddii uu xal jirayo wada hadal iyo ina tigree meesha ka baxo shardi iyo shuruudaha ay wadato ay qayb ka tahay iyo in gobolladan tigreega dastuurku siiyey ee axmaaradu ay haysato laga noqdo heshiiskii britoria kurtigiiba in faragelin lagu sameeyo axmaar halkaasi ku socotaa axmaara waxyaabaha kale ku socotaa waxa weeyaan burburinta jabhadaha iyo ciidamada gaarka loo leeyahay new boolisyada ah in iyadana laga noqdo shuruudaha oo dhan oo dhowr iyo toban ahana dowladda federaalkii midka noqonaysa uma ay eka laakiin dowlad federaaloo hadda gorgorton iyo waxyaabahaas lala geli karaay aada ma sii jirto dowladda ethoobiya way burburtay waa qubkeediin baa noole hoosta iskuma taallo qoomiyad bayna u kala taallaa qoomiyadda tikreeg iyo ethoobiyana meeshaad arta bay kala marayaan kuwa yaryaraana isbaxaysiyay samaysteen oo hadda shucuubtii koonfureed iyo maxay iyo uraaga iyo intay isku samaysteen bay magac la baxeen magacaasay marka ama isku muquuninayaan ama isku difaacayaan nin walba marka wuxuu rabaa geed weyn marka hoosta laga garaca uu dumayaa moogta nin walba inuuna xaggiisi usoo dhicin buu rabaa oo dhankaa kale uga dhaco si uu maxaan ku dhahaayay unan ugu dulkufin nin walba marka iska riixaya xaalufiya la samaysanaya marka waxaan soomaalida ahaynoo ilmiriglo oo meesha un iska fadhida ma jirto qoomiyadda ugu yar yaa taxaaluf samaysanaysa ta kalena xabad bay ugu jirtaa waata abiyihii ma laga yaabaa mar kale sidii waqooyiga markii tikre ay soo laabteen waa kii mar duurka galay weerareenkii xilkii kaga tegay ma laga yaaba mar kale inuu axmaaro duurka inuu ugu tago meelaheeda waxay ku kala duwan yihiin kuwaasi rag meel loogu hagaagala bay ahayn oo dhanna ka soo socda dhanna u socday ahayduurka nin ku jira isaguma ku dila daday daydo raad aruuriyaad baa ii nin dib u qaaday wax fiican u tegi mahay reerku markuu meel degan yahay
subaxii ruux reerka soo galay kaadin boga baxsan mahay ruux soo galay marka hadii aad dib u dhan qaado meeshu ka yimid wuxuu dhigay meel u tagay moogta waasas nin door ku jira dad reer qaado intee soo fadhiyo meel u tagay marka aad u gudri ah u gujinun shanqadiisa adoon shanqadiisa maqal bu shanqadaada maqli adoon arkin bu ku arki marka adoon dilina uu ku dili waata nin jabeeda marka lama dayday karo meel loogu hagaago faano kolka xabad rido ma la arkaa uf marka ka sii jabeedi isba jabeedi xabadada markii la maqlo marka aan bay la arkaa marka aan bayna kuugu fogtay inta kala dhaway jiiftaan geed bisal kaga jirtaa iyada ku aragto il bilacleynaysa waxaad dhaqdhaqaaqa u dhanbay la socotaa daroonkaaga u dhanbay la socotaa meeshii godoominis iyadu waxay ogtay meeshii joogan say wax u go'aamiso iyo say wax u qorsheysay inuu fulayaa iyaga laakiin wixii lagu qorsheeyo sidii lagu qorsheeyay loo fulayo tusaale buurtaas ay joogan baa la yiri imisa distance ay jiraan imisa kharash ku baxay imisa ka ku baxay imisa ciidana waa lagu duulay maba joogan buurti xalay ka ruqansadeen xagee joogan xagee lagu aaday mar maladaba dayday maladaba socon loo dhuraad lama oo qawiyo biyo oo una nino oomeynin oo nino unan maxaa ku dhahay dhaxmoonayno nino unan gaajoonayno nino walba wixii horyaala unan cunahayo shacabkiina way taageerayaan jaajuus shacab ah unba wax jabiya jaajuus shacab ma laha oo dowladdan oromada u shaqeeya sidaa daraaddeed ma dhacayso inuu abiye intuu qori qaato u faanan weerarino meel ugu hagaago ma laha baxardaar haduu tagana haddii baxardaarta lafta inta isku urursadaan bay soo weerarayaan isagoo ka diyaar garoobin bayna qabanayaan ma dhici karta marka sida dagaalkan dagaaladii hore wuxuu kaga duwan yahay yaa taas ah waata asaga maxaa la gudboon marka haddii ciidankiisa la qabanayo laga hadalsiinayo waxaa la gudboon gobolka axmaarada uu go'ayaa inuu iska daayo oo soo gudaha kuma jira gobolka axmaarada dhinac ujira dhinac ujira suudaan buu dabada kula jira inkastoo axmaaro meel kasta ay gurooga dhisan yahay qabridaar bay degantahay jigjigay degantahay goday bay degantahay baabili bay degantahay herer bay degantahay axma diridha bay degantahay adhisa bay degantahay inkastoo adhisaba hadda laga qabiilba marka qabiilkooga hadday waddan helaan kolley xagaas isugu durkiye laakiin etoobiya haddii hadda ay burburto qolada ugu silac badani waa axmaaro kolkii la kala faari maysto iyagu meel kasta way dhex daadsan yihiin oo boqoradoodii xumaayo wixiiba inay ballaadhiyaan damcayo way dhex daadsan yihiin axmaara marka haiska gooda inuu iska daayo fikirkiisii xumaaye ahaa marka deegaanka soomaalida iyo badda soomaalidaan isku darsan ahaana inuu ku socdo kolley suuroobi mahaye inuu ku socdo deetana bal oromo iyo soomaali ay kalkala samraan oo fooda mar la iskeliyo oo ay kala samraan oo uu riyadiisu inay been tahay mar halkaa ku ogaado marka waddankan abiya iskuma hayn karo intuu naafin karay buu naafiyey qolo kasta hadda yaa allahu iyo sakaraad bay ku nooshahay soomaalida iyo oromada bas aan weli isdhadhaminin oo weliba dhowr jeer isyar gujiyey oo tijaabay ka ahayd ee la istijaabiyey soomaalida markii la arkay inay lagu degdegi karin faraha laga qaaday tigraha sii daayo eritariyadiisa ha iskala maalo axmaaraha sii daayo xaggeeda ha iskala maasho oromana bartankiina way ku jirtaa xagga soomaalidana mooyaale isku garab xoqaysaa xaggaa wajaalana inay meel ka gaadhay rabtaa waxba yeena isbalbalaadhina iyaduna mara taagteed mara tabarteed laakiin axmaaro wadahadalka ay kusoo noqonaysaa tigree baa bixi tigree hadduu baxana abiya waa laba daran mid door inay axmaara baxdaa u dhaanta tigree inuu baxo inay axmaara baxdaa u dhaanta tigree hadduu baxo addis ababa nabad ahaan mayso axmaara laakiin hadday baxdo iyaduu sidan way yar dhaantaa oo meeshada looga yimaado marka inuu axmaara sii daayo oo tigree sii daayo uu qolo walba fasaxo oo iyaguna iyagoo oromo ah ciday qabsan karaan iyo ciddii la daaqi karaan ay la daaqaan xalka keliya etoobiya u banaanay waa ka abiya laakiin siduu samaynaya kuu sheegay waxaasoo dhan faru dhaqaajin mahayo adhisababo iska dhisdhisan waxaa la wixii ciidan ahayo kolba toban kun buu tababare tobankaa kun buu haddana axmaara u diray xaggu u boodi in daymuhu soo qaadan intaa daymihii dhowrta bilyan ee dollar uu soo qaatay iyo waddankii uma isku dhammayn nag markuu isku dhammeeyo ama isagoo meeshiisa jooga sidii qadaafi loogu imanoo la dili ama waddankaa kale carariyo isaguna oromu noqono maayarka oromada wuxuu noqon una adisaaba halkaanba lagu kala tegi waa hagda wadayaal qodobka intaasa kusoo gabagabayna tan ee kula dambe sidaas iyo nabadgeliyo.